masjidkan qabyada ah oo ah magaciisa Masjidul Raxma oo ku yaala xaafada Wadajir laanta garsoor oo lixaada waad aragtaan masaajidkaas magaciisa waad aragtaan qabyo inuu yahayna waad aragtaan halkan waxaa ku yaala akoonkiisii lacagtii inay ka kala goodayna qoraalkaas loo ku cadeeyey waxaan marka rabnaa walaalahayaga muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan beydka ilaahay oo hadduu dhammaado cibaadada ilaahay ay ku bilaabmayso intii adduunku taagan yahayna uu taagnaanayo insha allahu tacaala waxaan aada u jecelnahay boqolkiiba boqol intii tartooda halkaasay soo gaarsiiyeen inay dhammaystiraan aysan awoodin marka in lala dhammaystiro oo walaalahayaga muxsiniinta ay la dhammaystiro oo ay caawiyaan masjidkan uu idiin baahan yahay iyadoo ilaahay beydkiisa uu yahay haddana waa sadaqa jaariya oo aan go'aynin maxaa yeelay intay cibaadada ilaahay ka socoto qofkaas ajri baa u soconaya waxaan marka rabnaa masaajidku u baahan yahay waad aragtaan inta mitiraadkiisa uu leegyahay 18-15 waad aragtaan 18-15 masjid saa u weynba ma aha kharashka ku bixiya saa uma badnaan doona insha allah laakiin haddii qofku hadduusan haynin waa ku badan yahay in walaalahayo waxaan jecelnaa insha allahu tacaala ay ka soo qayb qaataan masaajidkaas dhammaystirkiisa iyo inta hadda dhuu dhiman insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa inta codkayga gaarto in ay ka soo qayb qaadan doonaan ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxay ku darsadaan in ilaahay u barakeeyo kii aan haynina ilaahay soo geliyo insha allahu tacaala axsan waanu dhisan kari weynay isaga iyo dugsigii qur-aankaba oo ciyaalku ay ku baranayaan wax balbalooyinka markii horena bacadka wax ku baran jireen haddeerna balbalooyin ooda aan u dhisnay oo ay wax ku bartaan baanu waxaan rabnaa in muslimiinta naloo ka soo gargaaro oo naloo dhiso dugsi qur-aankaas iyo masaajidkaas oo muslimku nooga kacaan oo noogu gargaaraan oo noo dhisaan iyaguna ay fadli iyo ajar ka dayaan ilaahayna ugu dhowaadaan waa hantiyooyinka la sheegay waa hantidii wax lagu darsado oo qaaliga ahayd waa hantidii aakhiro dadka hagi lahayd waa hantidii aakhiro dadka wejiga wanaagsan u fidin lahayd qofkii wax xalaala ku darsada waa hanti uu aakhiro iyo ifkaba abaalmarinteeda ilaahay ka helayo walaalayaal wixii muslimiinow nooga soo qayb qaata masaajidka qabyada ah iyo dugsiga qur-aanka oo ardayda dhowrka boqolihii ay ku bacadka iyo yawaabta iyo roobka ku dhex baranayso qur-aanka ayaan rabnaa in naloo ka gargaaro waana wadajir meesha la yiraah iyo qaxuntiga laga sameeyey ku taala laanta lixaad oo garsoor qaybta aana ka dhan meesha ku dhow ninba siduu u garanayo hadda ay tahay innaga waxa weeye masaajidkaasi madrasooyinkiisii waa naga qabiye sanadkii saddexaad baan maraynaa awooddayda intaasi way dhaaf weyday waxaan codsadaanka muxsiniinta ah inay nagu tabarruucaan oo ilaah baa gargaar ay noo gargaaraan ayagana ilaahay ajar iyo xasanaad ilaahay fadligiis ilaahay uu ka siyaan ilaahay ugu rajaynaynaa codsiga ayagu waa intaas way waxba ku dheeran maayo si deg deg ah ina nooga soo gurmudo waa la nooga qabto dadka islaamka ah innagana aan u ducayno ilaahayna ay ugu dhowaadaan raxmadiisi iyo raali ahaashihiisi innagana aan ugu ducayno baa yaani waxa weeyaan dadka muslimiinta muxsinka aan ka codsanaynaa.